هنجبادها دولادا إيتوبيا اي كدو نيسو ديكيت كو تالاه بادا عاسا ايا اسكا صوتابان عايا لابدي بلودي او قد بيسي واحنا سيوين شاكي ايا ايا يولو غالاي ودامادا ديريس كالاها او اي سومالي لان ايا الا تيريا كاميديهين ايا وليبا جبوتي رئيس الوزراء أبي أحمد ها أيانا مدبل كير وحا أولا بجير كعلي يي إن يتوبيا دوني سود ديكيت سينا بنا آنا يوغان مارمي كارين إساقا أو صوبان ديگر دولو توس ملتيري يساند عصريا أو وكو غلبيسين يهي ليدن كيسو وحنا أو سيقارا إشا أوغو هيا ديكيت دي سيلا عي كو تالا قلبيت كسومالي لان إيضا أو أي كو قول در رئيستين إسكو ضيقي يوغو دنبي يي أبي أحمد يحلو فديسو هذا ما حين نكون كرنا دكدة أي حكومة دابي أحمد كدون يسوحو جه يعريس يدا أي كوكانت وربحنتي إننا أي نكون فرقينا إن حقه وجود بيا يوكو أدن أرك تدا دولة إيتوبيا هي سياسة أي كدون يسوح دكدة أي أمر رح بنانتهاي رئيس الوزراء أبي أحمد ها أي مدوب بالجودة هذا الله بشير كعلي يي إن أنا السنة بإيتوبيا وقام مارمي كرين دكدة أي دولة هاي أو كطالب بدعس ayna marti uga tahay inay siiyaan wadamada ay deriska la tahay kuwaasi oo ay ka mid tahay Somaliland, Ethiopia, Somalia iyo sidoo oo kale Djibouti bishii October ee aynu soo dhaafnay dhamaadkeedii Mr. Abiy Ahmed ayaa warbaahinta hor yimid waxana uu daah ka rogay inaanay cadaalad ahayn wadamada geeska Afrika ee ay deriska la tahay Ethiopia inay marin biyoodiyo farabadan haystaan iyo sida oo kale Ethiopia oo kamid ah wadamada ugu dadka badan Afrika inay bilaad ka dhahato waxana uu intaas raaciyay in wabiga Niilka oo Ethiopia ka bilaabma ay iyagu si cadaalad ah ugu sii gudbiyaan wadamada uu sii maro hase yeeshee waqtigan xaadirka ay gaadhay markii badda iyo marin biyoodyada la qaybsan lahaa dawladda Ethiopia ayaana soo bandhigtay dhoolatus military iyo ciidan sanad casri ah ku qalabaysan markale ayuuna rais wasaar ee Abiy Ahmed waxa uu ku ciliyay in aanay sinaba uga marmi karin dawladdiisa iyo dadka uu wakiilka ka yahay dekad hase yeeshee hadalladaasi iska soo daba dhacayay ayaa culaysiyo ballaaran kaga keenay gudaha wadanka uu ka talinaayo heldheerayaasha iyo siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah ayaana arintaasi kaga soo horjeestay oo waxa ay u arkeen qaab qaawan oo siyaasadii dawladda Itoobiya ay ku raadinaysay dekad sanadihii ugu dambeeyay ka baxsan oo waliba fashil xoogan ku keenid karta qorshihii siyaasadaysna ee lagu doonayay rabitaankan waxana ay siyaasiyiintani u arkeen in Ethiopia ay ka noqon karto geeska Afrika tuka baalcad oo dekad uun qorshihiisu yahay xataa waxa meesha ka bixi doona dekadihii ka kireysna ee ay la macaamili jirtay maadaama oo rabitaankeedu uu xoog yahay siyaasiyiinta tan oo si weyn ugu falaqeeyay baraha bulshada ee Itoobiyaanka ayaana waqtiga xaadirka ah cadaadis iyo culays xoog la saaray rais wasaare Abiy Ahmed sidoo kalena wadamada geeska ee deriska la ah ayaa adkeeyay amaankooda maadaama oo ay dawladda Itoobiya xoog wax ku doonayso Soomaaliland oo qorshayaal loo soo maleeyay ka dhan ah nabadgelyadeedii iyo xasiloonideeda rais wasaare Abiy Ahmedna uu marar badan u soo bandhigay dalabka ku aadan dekedda Saylac in la siiyo ayaa iyaduna tallaabooyin qaatay Abiy Ahmed markii uu ku guul dareystay xukuumadihii Soomaaliland u kala dambeeyay in ay dekeddaasi u saxeexaan ayaa waxa uu isku dayay inuu kacdoon dadweyne ka sameeyo gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland ku yaala isaga oo kaashanaya xulufada bariga Sool oo waqtigan xaadirka ah jiritaanka Soomaaliland si weyn uga soo horjeeda hase yeeshee ugu dambeyntii qorshahaasi uu fashilmay oo Soomaaliland ayaa ka soo horka wareegtay adkeynta nabadgelyada iyo ammaanka oo ay Soomaaliland kor u qaadayna waxa koow ka ah madaxweynaha oo isugu yeeray balaasabada gobolada si gaaran ula shiray iyadoo tallaabooyin dhowr ah oo ay ogaatay warbaahinta xuquuqaal oo ay tani ka mid tahay ay u yihiin difaac damaca dawladda Itoobiya ee iska soo daba dhacaya kaasi oo ay ku baraarugsan yihiin wadamada deriska la ah oo dhami hase yeeshee xeedheerayaasha Itoobiyaanka ah ayaa waxa ay ku tilmaameen arintaasi haba halnimo ah inuu wax ku doonayo Mr. Abiy Ahmed taasi oo sii fogeynaysa damaca dawladda Itoobiya ay ku soo taamaysay sanadihii ugu dambeeyay oo ahaa inay ka hesho deegaamada Soomaalida dekad caalamiya oo ay kala soo degto adeegyada ay u baahan tahay iyadoo siyaasadda daaha dabadiisa loo marayo marka dambe ayadeeda noqon doonto dekeddaasi wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.